marka allah ku barakeeye ha fadhinee guriga shaqadaada xataa hadday tahay mid aada u yar oo aadan heli karin macnaha full time aadan heli karin xataa shaqo bar time ah kooban shaqayso yacni fadhiga kaaga qiimo badan tahay fadhiga kaaga sharaf badan tahay fadhiga ayaa waxay ka tahay maxay mid aada iyo aada uga wanaagsan marka ragga soomaaliyeedow sirtaasi aan idin sii qaata qofka raba sharaf inuu ibni aadanka agtiisa ku yeesho sharaf inuu macnaha yacnii qadarin iyo macnihii laga dambeeya rabo ha noqdo qof dhididkiisa cuna ha waa tow rasuulka calayhi isalaatu wasalaam xadiidkii kale uu ku dhahaayey yacnii qofka ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waafajiya inuu shaqaysto oo ka kaaftoomo dadka kale waa wuxuu ka mid yahay dadka ugu khayrka badan hadda u fiirso yacnii hadba inta aad tahay qof ku qanacsan wuxuu haysto sidaasa sharaf ku leedahay maxaad haysataa ma ahan waxaan haystaa aan ku qanacsanahay inaan ceer qaato ma ahan ujeedada taa ma ahan shaqaystaa loola jeedaa gacmaha dadka inuu qofka ka kaafto ma rasuulku uleeyay calayhi isalaatu wasalaam waa xadiidki kalena wuxuu ahaa gacanta sarraysa ayaa ka khayr badan midda hooseysa ee yacnii la siiyo wax marka midda wax bixisa ee wax siisa dadka noqo adiga gacantaad ha noqoto yacni kartidaasi haddii shalato aad cajis iyo maxaan ku dhahay guriga fadhin iyo ay macnaha yacnihi daruufo kale ay ku haysteen u arag videogan dhiirigelin u arag yacni videogan mid macnaha yani aad fadhiga kaga kacdo mid yacni noloshaada aad ku bedesho ha noqoto ogow waxyaalaha aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah insha allahu tacaala faa'iidooyin badan oo aad iyo aad u tiro badan oo xaqiiqatan aan indhaha saaro aan arkay maxaa yeelay waxaad og tahay waxaan ka shaqeyn jiray aad og tahay ha waxaan kuu sheegay shaqooyin badan oo aan soo qabto kala duwan videoyadii hore dabcan inaa kusoo arkta laga yaabi karaaya haddaadan kusoo arkin bal dib ugu laabo soo fiir videoyadii qaarkood aan naga hadlaayo ogow wallaahi sharafaad yeelanaysaa gurigaada karaamaad ka yeelanaysaa bannaanka sharaf iyo karaamaad ka yeelanaysaa ha yeesin shaqo ha dhihin yacni tan maanaa qaban kara tan maanaa saan samayn kara lacala kasoo qaad shaqo ma yacnihi way adagtaa inaad hesho xirfad un raadi wax un baro wax yar had allah ka dhigee wax un baro macnaa ha u fadhin wax in ay wax kuu yimaadaan macnaha ha fadhiisan adigoo sugaaya inuu adduunka isbedelo sidaa ma ahan xaaladda adduunka sidaa kuma socdo adduunka ciddii bedeleed waa adiga adigaa lagaa doona inaad bedesho insha allahu tacaalaa ilaahayna hana waafajiyo hana ku barakeeyo videogan la wadaag dadka kale gaarsii dadka kale jannalka kusoo biir oo subscribe dheh maxaa yeelay waxyaalo badan oo faa'iido ah ayaan yacnihi wadaagaynaa su-aalahaad kusoo diraysaa yacni waxaad qabto biidni illahi tacala ee su-aalo ah wax alla wixii aad yacnii talo iyo tusaalaad aragtaad noo soo diraysaa ilaahay idinkiisa annagana wax alla wixii ilaahayna karsiiyo ayaan kaaga soo jawaabaynaa sidoo kale isku day inaad macnaha like saarto maxaad u saaraysaa like waxaad u saaraysaa algorithmka ama maxaan ku dhahay youtube-ka wuxuu leeyahay yacnihi kombyuutarkiisa ama systemka hadba inta videoga like la saaro ayuu kor usoo qaadaa marka haddaadan sheer garayn lacalla oo aad laakiin like saarto sidaasaadba yacni nagu caawisay sidaas ayaad he video aan ku sheer garaysay macnaha haddii yahay marka ugu yaraan like garay videoga si yacnihi kor loogu soo qaado dad badan indhahood ugu dhaco waa faa'iido aniga ii ah adigana kuu ah ajar aan wada qaybsanayno ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa isku caawiya khayrka wanaagga iyo inay waddankooda iyo dadkooda u damqadaan waxna u kac yacni una kacaan waxna u qabtaan ilaahay naga dhigo kuwaasi ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aan idin jeclahay jazaakum allahu tacaala khayra in alla inta aad tihiin qof walba maqaamkiisa iyo meeshiisaan ku salaamay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu